بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال أنتي ني برنامج كان ساينس كان رشوك تحنيد وحا أنو ما أنت سمينا حلقة دي أفراد برنامج كان ساينس كان رشا وحا ما أنت برنامج كان أما برنامج كان نوغو مرتيا ورالك الحسن وساينس يهن حسن وحن جعل الله يدي لها كدقو قد كان ساينس كان لفتي سيغانا علوم ساينس كبرتي inaynu wareysiilay yeelano isla mar ahaantaana in hadhowto mowaadiic khaas ah aynu mararka qaar kood aynu soo qaadano ama tabugii khaas ah haddii maanta wax weeyaan waa espresso hasan waa kuma soo dhaw hasan waxaan ku soo kordhin doonaa inay sayniska iyo muhiimadda nolosha u leeyahay wax badan ka fahmaan. Marka aad ku hadlayna barnaamijka, magacaygu waa Xasan Maxamed Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Gabile. Laakiinse kulli wax badan ka garan maayo oo barbaaristeedii wax garanayaan inay ahayd Hargeysa. Marka kulli malacaamadii qur-aanka wax ka soo bilaabay magaalada Hargeysa. Dugsiga hoose dhexe waxaan ka bilaabay dugsiga hoose dhexe 1980 ku yaala xaafada Jijiya ilaa dugsiga dhexe. Kadibna waxaan soo gudbay markaa secondary school oo ah secondary schoolka la yiraahdo Igaal, ma jiray Igaal secondary school bilowgii. Waxaa imkaa la yiraahdaa Gandhi secondary school. Kaasan sekondariyina waxbarashadii sekondariga ku soo qaatay. Markaan halkaa mareeyey waxaan u gudbay inaan bilaabo tacliintii jaamacad oo ah kulli qaybtii ugu muhiimsanayd aqoontii markaa qofku kala kulmay. Markaa waxaan ka bilaabay xilliga maadadan science school way yaraan xilligaan sekondariga ka soo baxnay. Wax la bixin jireen waxay ahaayeen diploomoy iskuullada ay bixin jireen waxbarashada. Marka Edna oo teaching hospital ayaa waxay bixin jirtay culumtan science. Marka waxaan ka baranay diploma laboratory science oo muddo sano ah bilow. Marka waqti bay nagu qaadatay inaanu sii kordhina aqoonta. Nasiib wanaag markaan jaamacadda ka soo qalin jirinay sanadkii koowaad soo dhamaystanay soo qaadanay diploma laboratory science waxaan ka shaqo galnay isbitaalka guud ee Hargeysa wasaaradda caafimaadka ayaan meesha qaadaysay ka isbitaalka guud ee Hargeysa ayaa shaqadii u horreysay ka bilaabay laabka isbitaalka Hargeysa. Labadii kun iyo toddobadii dhammaadkeedii ilaa iyo imikana oo kulli muddo aad u dheer noqonaysa alxamdulilah. Waxaan ka wargeliyay isbitaalka guud ee Hargeysa kulli waxyaabo badan iyo qaybo kala duwan baan ka shaqeeyay oo isla isbitaalka gudihiisa shaybaarka qaybihiisa kala duwan ay ugu muhiimsan yihiin sectionada inta badan aan ka shaqeeyay ugu muhiimsan yihiin qaybta immunology ama serology iyo clinical chemistry. Markii dambe markaa haddana waxaan u guuray inaan ku shaqeeyo quality management, quality control ayaan ku shaqeynay. Imikana xilligay la joogana waxaan ku shaqeynaynaa pathology-ga si guudna waxaan ahay vice management ama vice lab in charge qofka maamulka. Waxaan doonayaa halkaa inaan imaado haddii ilaahay ka dhigo. Marka qaybtii hore ee waxbarashada aynu ku jirnaa weli tanna waxa weeye careerkii ama muxuu ahay experience-kaagii sayniska ama nolosha sayniska. Waxa weeyaan aad iyo aad uga mahadsantay Xasan inaad noo sheegtay waxbarashadaadii aasaasiga ahayd tii dugsiga sare iyo tii jaamacadda heer jaamacadeedba. Aad baad ugu mahadsantay. Waxaan jeclahay inaan xoogay su-aal kaa weydiiyo. Branches of sciences waxaad noo sheegtay inaad qaybaha labka oo ka mid yahay microbiology, waxaan leeyahay virology, biochemistry, inaad ka soo wada shaqeysay.
waxay su'aashaydu tahay marka saynisku saameyn intee leeg buu ku leeyahay cudurrada aa baaritaanka u samaysaan maalin kasta? Kulley marka la yiraahdo sayniska iyo cudurrada xiriirka ka dhexe, waxaan filayaa aqoonta saynisku waa ta in la bartay si guud, in la barto cudurrada, in la barto qaabka loo baaro cudurkii, in la barto sida loo daweeyo. Haddii aynu si gaara marka u doorano qaybta aan anigu aqoonta u leeyahay xasan ahaan oo ah baaritaanada laboratory science ama laboratory medicine, muhiimad weyn buu kaga jiraa marka laga hadlayo caafimaadka si guud, badqabka bulshada, iyo in qofkii bani aadamka ahaa cudurka bulshada sida ugu faafayaan, qaabka loo maamulayo, iyo daaweynta nafteeda. Ugu horeyn haddaan ku horeyno, waxa weyaan laboratorigu wuxuu ina awoodsiinayaa, ina barayaa in la ogaan karo cudurka qofka. Tusaale ahaan, tusaale yaro qodobkan soo qaadana, haddii hal qof oo bulshada ka mid a uu shubaya oo qof ku yimaado isagoo shumaya, waxaa loo baahan yahay marka ugu horreysaba iyadoon wax kale loo qabanin in baaritaan loo sameeyo, in la ogaado maxaa keenay cudurkan, siduu ku yimid. Marka halka ugu muhiimsan waxa weeyaan cilmigii science, laboratory science, uu markaba ka soo gelayo caafimaadkii guud waxa weeyaan in la xaqiijiyo qofka caafimaadkiisa. Haddii aan baaritaan rasmiya la helin oo qofkii si dhaba aan baaritaankiisa iyo cabashadiisii loo helin, waxaa adkaanaysa in dawadii rasmiga ahayd la helo oo la daweeyo qofkii. Marka muhiimad aada u weyn waxaynu odhan karnaa waa waxa uu ku socdo caafimaadku si guud, cilmiga shaybaarka iyo laboratory science adanina. Waa si wacan weeye xasan, waxaan ognahay ama aan ka warqabnaa in managementka qaybta laboratoriga tiri waxa weeyaan maamulka qaybta laabka cusbitaalka oo dhan inaad tahay ku-xigeen ka tahay. Waxaad naga warantaa sida uu culumta laabku ay u kordhayso ama facilitieskiina ay u kordhayaan iyo qaabka wada shaqeynayda la leedihiin qaybaha kale ee cusbitaalka? Waxa weeyaan kulley muddadaa dheeree jooga isbeddel weyn baa jira oo si guud cilmigii iyo laboratoriga uu kordhiyo. Waxaa kordhaya aqoonta, oo tusaale ahaan haddaan idhaahdo xilligaa hore dadku waxay haysteen shahaadooyin hoose, iskuullada bixiya sayniskana way yaraayeen. Iminka waxaa jira iskuullo badan, marka laba iskuul baa jira intaan garanayo, maanta jaamacadaa jira. Xilligaa waxaa la heli karayay certificate ama diploma, maanta waxaa la helayaa in qofku bachelor, meelaha qaadna master baaba la helaya. Marka xagga aqoonta koror weyn iyo isbeddel weyn baa yimid. Waxaa kaloo yimid oo isbeddel weyn ku yimid shaqada lafteeda iyo adeegii la qabanayay. Oo awel hore waxaa laga yaabaa tasaska la qabanaya in ahayn tasas aada u kooban, oo yuri in saxaradii la eego iyo in kaadida la eego iyo in qofka hemoglobinkiisa ama cabirka dhiigga ku jira la eego iyo waxyaaba aada u koo. Maantana tasas aynaan tirin karin oo muhiimad aada u badan leh, oo tusaale ahaan lagu ogaan karayo shay baa la aada, tusaale ahaan lagu ogaan karo qaybaha kala duwan kansarka ku dhaca dhiigga, blood leukemia oo kale in la ogaan karo, in la ogaan karo kansarka laftiisa oo pathology maanta la samayn karayo, qofkii biopsigii ama cadkii laga soo gooyay la baari karayo oo la akhri karayo, oo qofkii jawaabtii la siin karayo haddii wax ka soo baxay jidhkiisa la odhan karayo waa kansar iyo ma aha kansar, la caddayn karayo, in la baari karayo qofkii la ogaan karayo macdanaha ku jira iyo electrolytiska la sheegi karo, in la sheegi karayo blood gasiski, tusaale ahaan qofka BHG blaadka cabirka dhiigu ma acidic buu noqday ma base mise waa normalkii la sheegi karayo, in keliyihii wax badan laga sheegi karayo oo la odhan karayo qofkan keliyihiisii dhibaato inay soo gaadhay iyo inay si nadiif ah u shaqeynayaan in la sheegi karayo. Waxaas oo dhan waa horumar weyn oo markii hore aan la gaarsiisnayn. Marka waxa weyaan horumar aada u ballaaran baynu ka sameynay dhinaca adeegga loo sameynayo dadka. Waxaa kale oo horumar ballaaran aynu ka sameynay qalabka laftiisa, oo awel hore qalabka la isticmaalayay wuu kooban. Waxaa laga waxyaabaha ugu muhiimsana shaybaarka dhexooda jira inuu microscope ahaa, maantana mashiino aada u waaweyn oo
automated layer. يعني إنه يجو شكل قبطان، إنه يجو ديجي سوق هذا، إنه يجو كيميكالستي سوق هذا، إنه وقت ذي قبطان ويسكو كيان جواب تينا يسوع صار. هل كاسين ما تبعي؟ نهار مر أدوين من قسم هني أقوم. أن سؤال شيء حتى هو يعني كذا غطي أن قلب كنا استعمال إنسان. مي أن سنسيها الأنتي qalabku muu iska shaqayn karaa oo waxa qof maxalan loo tababaray inuu qalabkan kaga shaqeeyo aan seenisiyahan aan de ag joogin ama qofkii cilmigan waxaan taska la sameynayo ama baaritaanka la sameynayo qofkii cilmigeeda lahaa marka hore waxyaalaha la doonayo ogaan laha laanti miyey suurtagal tahay inuu mashiinku kaligiis wado laga yaabo qofkan SOP ku shaqeeya ama muxuu ahaay tixraac loo dhigay ama habraac loo dhigay inuu ku shaqeeyo mise weli waa loo baahan yahay seenisyaankii oo seenisyaankii mar walba inuu eego oo mashiinka laftiisa question gareeyo oo yidhaahdo horta waxaanu soo saaray ma saaxba ma khalad ba weli ma loo baahan yahay marka seenisyaanka meel laga marmayaa marka mashiinuhu ma laga yaabo mustaqbalka in mashiinku wax walba inuu ogaado in seenisyaankii ma shaqo baxo run ahaantii qalab marka la yiraahdo laboratory instruments kala isticmaalayo kaliya waxay naga caawinayaan shaqada unbay noo fududeynaya wax kale oo ay aqoonta sayniska iyagu ku dari karto aqoontan marka waxa weeyaan cidda base-ka uu ah ee ay ku aasaasan tahay ee ka sameynaysa qofka scientist-ka qofkaasa shaqada leh isaga qabanaya oo ay tahay inuu isagu shaqada qabto mana suurtagaliso qof aan scientist ahayn inuu shaqadan qabto waxa weeyaan waa wax aan suurtagal waxay noqonaysaa dayac iyo in dee qof aan xirfadii lahayn marka inkastoo laga gaaray heer farsamada mashiinada caawinaya waxay yihiin kaalmaati ama waxay wax caawinayo kalkaaliyo ah weeyaan seenisyahankii laakiin seenisyahankii mar walba isagu waa waxa ka dambeeya waxaan ceeb maskaxda ka dambeynaysa waxaan fulayay iyo qaabka ay fulayaan iyo xataa jawaabaha haddii la soo saaro oo jawaabuhu mashiinka laga yaabo inuu ku siiyo negative ama positive muxuu ahay result jawaabu ku siiyo sa togana ma taban mararka qaarkood in su-aal iska weydiin karto markaad history bashan kadib aad soo suurtagal maaha muhiim weyn waxa weeyaan qofka dee scientist-ka ah wax laga doonaya haddii uu hal saambal sameeyo saambalkaas sida mashiinka uu soo saaray isagoon xataa report ka sameyn inuu akhriyo isla markaa inuu akhriyo tusaale ahaan haddii hal CBC aad sameyso isla markaa waxaa laga rabaa inaad eegto white blood cells ama unugyadii dhiigga iyo waxyaabaha support karaynayo dhan mid walba tirada uu sii leeyahay keebaa sarreeya keebaa hooseeya hemoglobin haddaad samaysay waxa weeyaan sidaas leg miyay sarreeya normal baa miyay hooseysa waa inaad adigu akhrido marka aad interpretation ka samayso waxaan adiga turjumay mashiinku kuma turjumi karo waxaa laga yaabaa tubekii marka lasoo qaaday dhiigga lagu soo shubo nidaam baa lasoo marinaya nidaamka la marinaya waxa weeyaan tubeka dhiigga lagu shubay waa in uu ahaado haddii tusaale ahaan lagu sameynayo tirinta dhiigga CBC waxaan inuu noqono complete blood countka haddii la sameynayo waxaanu rabnaa dhiiggaasi inaanu wax xinjira yeelan tusaale haddii markaa dhiiggii oo xinjiri gashay baaritaan lagu sameeyo mashiinkii qaladaad badan buu sameynaya waxaa laga yaabaa inuu yareeyo waxa loo xidhii ku jiray meesha waxaa laga yaabaa inuu qaabkood oo aan badnayn uu badiyo waayo waxaa dhex maraya mashiinku isagu ma qaban karo cidda maamulaysa waa adiga marka qofka scientist-ki waxa weeyaan wuxuu hubinayaa quality-ga resultka soo baxaya process-ka uu marayo laftiisa waayo mashiinka laftiisu kemikaalisku ku shaqeynaya kemikaaliska hadday dhammaadaan mararka qaar qaradaad buu samayn karaa ama qaar dee ay expired banaala ay qaar expired noqda qaladaad iyo jawaabo qaldan soo saaray waxaasoo dhan cidan maamulaysa wax weyn qofka scientist-ka martaama inuu nambarka iyo tirada shaqada la qabanayo uu inoo fudaydiyo gacantii iyo maskaxdaadi intay mashquul noqoto aad qaladaad samayso lagaga fakado mooyaane maamulista iyo nidaaminta iyo go-aan qaadashada qofka scientist-ka cid kalena ma qaban karta shaqada aad iyo aad baad xasan umahadsantay waxaan ognahay xasan inaanu ahaynun maamul ku-xigeenka laabka Hargeysa Group Hospital laakiin waxaan ognahay kale inaad tahay gudoomiyaha SOMLA ama Somaliland Medical Laboratory Association waxaanu yeelan doonaa xalqad dambe ayaanu arrintaasi ka yeelan doonaa
waxaan si doonayaa inuu xalqadeen in ku soo gabagabeeyna ama ku soo gunaanadno dhalinyarada saynis ahaanka ama xiisaynaya sayniska ama salaan iskuulada ku jira dhexe ka sare kuwa jaamacada hadda galaya kuwa kuwa jira maxaa tala halkan ugu soo jeedin lahayd marka khusaysa sayniska iyo nolosha iyo sayniska faa'iidada u leeyahay baniaadamka si ay ugu dhiiradaan ama u jeclaadaan sayniska barashadiisa mustaqbalka kulley waxa ugu munaasibsan waxa weeyaan qofku inuu ogaado maadadan science barashadeedu inay u baahan tahay muhiimad weyn la siiyo waxa weeyaan sababta waxa weeyaan waxaan ku badbaadinaynaa nafaha bani aadamka oo wax ugu qaalisan ee kulliyadda dunidan yaala waa muhiimad weyn bay leedahay marka arrinta labaad waxa weeyaan science wuxuu si toosa ugu xidhan yahay oo waxa weeyaan muhiimad u leeyahay caafimaadka marka caafimaadkaas bulshadeennii haddii aynu caafimaadkeedii kor u qaadno aqoonta barashadeed waxay qayb ka noqonaysaa in bulshada fayoobaanteedii kor loo qaado fayoobaanta bulshaduna waxay kor u qaadaysaa jiritaanka iyo horumarka bulshada marka muhiimad badan bay leedahay waxay u baahan tahay marka in qofku marshidaga uu dhiganayo haddii uu u diyaargarowo in waqtigeeda uu ku talgalo ani waxay ka hawl badanaysaa maado kale oo aad baran lahayd arts aad baran lahayd waxay u baahan tahay waqti badan inaad siiso waxaa kale u baahan tahay in aad muhiimad siiso xilliga aad ku jirto practicalki ama sheygii aad samaynayso inaad gacantii kala qabsato oo aad shaqadii sidii loo sameynay barato taasina waxay u baahan tahay inaad waqti badan la siiyo oo courseskii aad kusoo qaadatay iyagoo theory oo aad classes kusoo qaadatay inaad xoojin u samayso mar walba sidii aad gacanta uga shaqayn lahayd ee aad u fahmi lahayd gacan ka shaqaynta waayo maadadan waxay u baahan tahay labadaba inaad si fiican loo barto culays badan bay yeelanaysaa waa inaad marka hore theory-gii si fiican barato marka labaad inaad practical gacanta uga qabto waxaanan leenahay kulley waxay u baahan tahay qofku inuu wax badan ka dhisnaado waxyaabo badan oo kale oo waxa weeyaan u baahan yahay qofku inuu ka dhisnaado marka hore inuu biology ka dhisnaado inuu chemistry ka dhisnaado inuu mathis ka dhisnaado oo qaladaad baa mararka qaar yaro dhaca ardaydu iyagoo ka yaro cararaya tusaale ahaan mathis oo kale inay laboratory science galaan laboratory science muhiimad badan bay u leeyihiin xisaabti marka inuu qofku kusii talagalo inuu aada u fahamsanaado inuu sayniska oo dhan si fiican u garanayo ama haddii dee culayska jirana uu ku talagalo inuu barashadeedii u diyaar garoobo waqtigeediina geliyo aad iyo aad baad xasan u mahadsan tahay waxay la tahay xalqadeena koowaad inaynaan kala dhammaysanayn ama kala laasanayn inaynu is-waraysiyo badan dambe samayno waayo ujeedada laga leeyahay programkan ayaa wuxuu yahay in lagu promote gareeyo ama lagu dallacsiiyo ama sare lagu qaado sayniska iyo qiimaha uu leeyahay sayniyahanku sayniska qiimaha uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay sayniyahanku iyo nolosha bini aadamka noolaha ama ha noqdo dee bini aadam ama ha noqdo noolaha kale ee caadiga ahay sayniska qiimaha u leeyahay ayaynu nolosha iyo sayniska programkeena doonaynaa inaynu ku qaban marka xalqado badan dambeyn wada yeelan doonaa waxaanu kaaga mahadnaqaynaa inaad nagala soo qayb gashay xalqadii afraad ee programkan baxda haddii ilaahay ka dhigo waxaan jecelnahay in aad qayb ka ahaataan ku xidhnaataan sayniska nolosha waa program loogu talagalay inuu dee uu promote gareeyo sayniska qiimaha u leeyahay marka sidaa awgeed waan kugu mahadnaqaynaa maadaama aad waqtigii shaqada ku jirtay oo weliba aad muxuu ahay howl gacanta ku haysay waqtigaagana la siisay ummaddaada u hibaysay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu